xisbiga mucaaradka wadan ayaa munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay ku soo dhaweeyay mid ka mid ah beelaha dega gobollada saaxil iyo maroodo jeex. Munaasabaddan oo ka qabsoontay hotel Masoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka wadani uu horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa xisbiga mucaaradka wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cir iyo ku-xigeenkiisa ambasador maxamed cali cabdi iyo xogeyaha maaliyadda ee xisbigaasi cabdirasaaq khaliif oo ay weheelinayeen mas-uuliyiin kale oo ku abtirsatay xisbigaasi mucaaradka wadani. Inta ay munaasabad socotay waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabaddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaa la reeray beri meel deganaa ayay dhibaato ku dhacday abaaray iyo wax dhibaatooyin badan baa ku dhaco. Sheekh way u tageen, waxay dhaheen sheekha uu noo duceeye, wuxuu yidhi ilaahay dhibta ha noo kordhiyo hana noo soo dedejiyo. Wuxuu way fahmi waayeen dadkii, wuxuu laakiin isagu uga jeeday dadku markay dambaabaan ee ay alla ka leexdaan ay wanaagga garan waayaan inay dhibi ku dhacaso, laakiin waxa uu khayr leh dhibtu inay ku soo degdegto aanay ku daahin dhibto aanay muddo badan. Waxaan filayaa nimanka halkan haldoorkiihii iyo Soomaaliland dadweyneheeguba dhibta kulmiya abuuray inaan u baahnayn inay sii korodho laakiin ay noo soo degdegto. Dadku waxay kacaan, way wax qabsadaan markay dhib dareemaan. Beeshayda iyo beelaha kale wax nala leh inaanu halkaa u guuro oo laysu soo celiyo waa la yidhi arki doontaan. Waxaan halkan ka sheegayaa beelaha kale oo dhan ee xusmiga ku jira ma kama aqbalayna habeenyoo sida timirta aqal lagu xereeyo wayso hadhow baana soo qaad qaadaya maaha. Waa inay waxaad yeele la yimaadaan degadii wareegtiiyo weliba tacalaniyoose iyo gabayadan dexday iyo hadalkana buhay waxaan u qaldan leeyahay waalidii dalaseele. Waxaanu idin leenahay maanta qof damiir leh, qof naxaaya, qof in yar ay maskaxdiisu fayowdahay, qof beerkiisa ka naxaaya oo berbera arkay caynkay noqotay, berbera arkay siday u dhimatay, berbera arkay sida loo xaalufiyey, berbera arkay sida loo dilay, walee kulmiya ma ku hadhaan. Waxaan isleeyahay waxay qayb ka noqonaysaa ama dhammaystir u noqonaysaa geedigii dheeraa ee xisbigu soo maray ee maalin barroro ama aykooda ku soo biiraysay bay waxay u noqonaysaa dhammaystir. Waxaan isleeyahay haddii meeli bannaanay oo in la buuxiyo iyo in la kufeeyo ay u baahnay waa halkii ay buuxin lahaayeen ragga iyo hablaha maanta halkan fadhiya. Waxaan isleeyahay qabyo dambool noo hadhay ma jirto, oo aad qabyo tirteen xisbigii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu wada guulaysano xisbiga wadani maanta guul weyn baa u soo hoyatay. Guul ka maqnay ayaa u soo hoyatay, albaab ka xidhnaa ayaa u furmay. Ragga halkan ka wada arkaysaan idin ma lihi waa brofesor Hebel amba waxa weeye doctor Hebel, laakiin waxaan idin leeyahay dhammaantood waxa weeye iyaga iyo qaar kaloo maqan oon halkan jooginba raggii dalkan xoreeyey weeyaan. Waxaan sheegi ku jiri rag badan baa mikrofoonada iskaga faama waxaan jirin, badana aniga iguma aragtaan
لكن حقيقه هذا هو حتاه هو السيود اوغيان waxa yagana geestooda hadalka la wareegay isla markaasina munaasabadaas ka hadlay qaar kamid ah mas'uuliyiinta lagu soo dhaweeyay xisbigaasi mucaaradka wadani mada abdirahmaan maxamed abdullahi baa isugu baahsanayna madaxweynaha mustaqbalka xisbiga wadani badbaadin isugu baahsanayna niki aan filaynowba hadii la isleeyay tirayr ama shakhsiyaad baad dadka haya oo dadku u dabran yihiin dadku waa xor dadku waxay leeyihiin aqli dadku waxay leeyihiin hal cad bay arkaan in dadka indhaha sidaa looga xulayo oo markii degada Jamal Cali ay ka hadlaysay Samsam habeen hore waxay lahayd barbaro friison loo sameynayo barbaro barwaaqoobaysa iyadoo xulantay ool ganacsatadii la ishaysto dhaweynaya gobolkeena la qoqobeeyay gobolkeena la balooreeyay gobolkeena la xidhxidhay dekadii barbaroon la qufulay waxaanu leenahay dadka maanta furi karaa ee guusha dhalin karaa waa kuwa injineerada dekadu maanta idin hor fadhiya waa xuseen raaf waa xogayihii xisbiga kulmiye cali oo halyeeyahu haruntii maanta waa kuwa halkaa fadhiya iyo halyeeyaday wataan waxaanu leenahay wasiirada xukuumadda joogow been haysu sheegina ugu dambeyn waxa munaasabadda soo afmeeray isla markaasina halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ahna musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waxaanu yiri aanu berberaan ku koray berberaan si fogaay new in baan ay hadda waxa uu ka aragtay inuu waxa uu daraa xukuumadii gacan weli ma maray taariikh hore ka mid ah isla dhigida barbaro waxa la taa iyo aroo waxa sheegay maya kulmiye iyo hukoomadiisu waxay leeyahay dhigida waa wax asagayaynaya qaar ka mid ah la keenaya dhigida talaaliya ma qashay dalab la keenaya ma qashay maraakiib tibada taagan tahay ilaa bishii 7 dalay Maria di jalan soi ini, agar hasilnya soi bisa, boleh beli cair. Wahai cair mana? Wahai hai, isha nak ala, agar kena. Wahai mana ni? Boleh kita ini beri handa, awak dalam syuhara ni tu. Dah tak jalan tak ya? Boleh beli kita dalam mesra kapurutu. Aikin kita syuhara ni, dia عبد السمد علي احمد تلفيشك عالمي جاي ستار هرقيسه